مدوي عند هذا الكوسو ده بعد هورك في دمو تلفزيون كايرو تي في حرنتي شو كل هاي مجال ده نيروبي قد بدأ أتكدا وضون تان وركن عا وح كم ده ده قال علوسا يا وح وده حمري عيدا كان كونفور البيت يوم ليش ياده بيسن وربحنا يا وركاسي إذا كجهنا قد بدأ كله عاد يرجع السيال ورك يجا عا وأتكدا وضون تان وح كم ده ماذا حفل أنت جودي جا ذي جا معلمين تا دلك كينيا TSC ayaa markaasii sheegay in dawladdu ay soo saartay lacag dhan 3.5 markaasii 5 milyan oo markaa shilin wararka caalamkana waxa ka mid ah Ukraine ayaa weerar waxa ay ku qaaday caasimadda dalka Ruushka ee Moscow qodobadaasi qodobada kale waad ku daawo doontaan ee u diyaar garoob daawadayaal intaasina waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu weynaa daawadayaal qodobadaasi qodob kale oo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkayaga caawa waxaan ahay Cabdullaahi Tuuri ere ee DR Group dagaal culus oo dhixiday ciidanka Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad hubaysan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Koonfur Galbeed waxaan arintaas ku saabsan waxayno haya wariyahayaga Fadhi Maxamed wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeelaha Hoose ayaa sheegaya in maanta dagaal u dhaxeeyay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad hubaysan uu ka qarxay deegaanka ka tirsan gobolkaasi dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii saaka ciidanka Koonfur Galbeed ay weerar ku qaadeen maleeshiyaad hubaysan oo ku sugan deegaanada Yaqbari Weyne iyo Kaabahirig oo hoostaga degmada Wallaweyn waxaana xigay dagaal toos ah ujeedka hawlgalka ay qaadeen Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay inay uga hortagayaan isbaarooyin ay maleeshiyaadka soo dhigteen aaga lagu dagaalamay kuwaas oo ay saraakiisha sheegeen in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah labada dhinac ayaa inta uu socday dagaalka isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan mana cadda ilaa iyo hadda qasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan waxaana wali dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa aaga deegaanka Yaqbari Weyne oo ay isku aruursadeen labada ciidan sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay in ka barakacan goobaha lagu dagaalamayo si ay uga fogaadaan waxyeelada ka soo gaarta dagaalka ka qarxay halkaasii colaadan ayaa maalmihii u dambeeyay ka taagneed gobolka waxaana xiisadan ay ahayd mid soo taagneed bilihii la soo dhaafay taas oo haatan isku bedeshay gacanka hadal mas'uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada lagu dagaalamay ayaa iyaguna horay ugu eedeeyay Koonfur Galbeed inay dhibaato ka wada halkaasii ayna iska dhicin doonaan waxayna ku doodeen in ciidamada deegaanka ee ku sugan halkaasi ay u joogan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab Shabeelaha Hoose ayaa waxa haatan ka taagan xiisada xoogan waxaana ay ahayd dhawaan markii sidaan oo kale loogu dagaalamay degmada Qoryooley ee gobolkaasi madaxa fulinta ee gudiga adeega macallimiinta ee dalka ee Kenya ee loo soo gaabiyo TSC ayaa sheegay in dawladdu ay soo saartay lacag dhan 13.5 milyan oo markaa oo shilin warbixin arinta ku saabsan waxa inoo haya markale horeyga Fadhi Maxamed madaxa fulinta ee gudiga adeega macallimiinta dalkani Kenya ee TSC Nancy Macharia ayaa sheegtay in dawladdu ay soo saartay lacag dhan 13.5 bilyan oo shilin dhaqaalahan ayaa loogu talagalay dhaqangelinta wajiga labaad ee heshiiskii gorgortanka ku salaysnaa ee lala saxiixday ururada beerayaasha ee wadanka shalay ayay ahayd markii ay kulan yeesheen TSC iyo ururada ay ku midaysan yihiin macallimiinta dalka inkastoo aan wax is afgarad ah la gaarin Nancy Macharia madaxa fulinta ee gudiga TSC ayaa sheegtay in maadaama ay dawladu miisaaniyad bixisay in ururada macallimiinta ee dalka laga doonayo inay ka laabtaan wargelinadii ku aadanaa shaqo joojinta ee ay horay u soo saareen waxay barayaasha ka codsatay inay dugsiyada iska soo xaadiraan isniinta soo socoto si aan loo carqaladeyn habsami u socodka hawlaha waxbarashada Ukraine ayaa waxa ay markaasii weerar ku qaaday caasimadda ee dalka ee Ruushka ee Moscow weerarkaasi oo loo adeegsaday diyaaradaha markaasii aan duuliyaha lahayn
يوكرين أيا أربعادي شالي كوير ارتي عاسمة دروشك اي موسكو إلا يكو يتبان دياردود أو أهنوع آن دوليها لهين كواس أو روشكو شيغي إن دفاعو ده عركة أو بربوريي دمان دياردها سي دولة دروشكا يا قرتي إن ويرركا سي أو أهامت كميدا ويرردي أغوا وينا أي عيدان كي يوكرين كبار تلمام سدين موسكو تاني يمركي أو بلودي دقال كي يوكرين بشي فبرايو اي سنة كي iyo Ukraine oo in muddo ah badinaacyada isku adeegsanayeen madaficda goobta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo duqeymo cirka ah isla markaana ka socday tuulooyin iyo dhulka hawdka ah ee bariga Ukraine 6 bishan August waji kale ayay yeeshay kadib markii ay Ukraine ciidamo u dirtay gobolka ee bariga Ruushka dhanka xadka Ukraine wasaaradda difaaca Ruushka ayaa ku warantay in difaacooda cirka oo dhulka soo dhigay ilaa 45 diyaaradood oo ah nooca drone loo yaqaano ee dhulka laga hago diyaaradahan ayaa waxa ku jiray 12 xabo oo lagu weeraray Moscow halka 23 lagu diray gobolka xadka ku yaala 6 lagu weeraray gobolka Belgorod iyo 5 diyaaradood oo lagu weeraray gobolada Kaluga iyo Krask Ruushka ayaa dhanka kala hormarka sameeyay bariga Ukraine halkaas oo ay ciidamadiisu hadda gacanta ku hayaan ilaa 18% waxay sidoo kale dagaal adag kula jiraan ciidamada ka tirsan Ukraine oo weeraray gobolka Krask ee Ruushka weerarkaasi ayaa noqday kii ugu horeeyay oo Ruushku lagu qaado tan iyo dagaalkii labaad ee dunida intaas ayaa ku soo afmeeray Daawud Yalo warkii fiidnimo caawad ka daawaneysan telefishinka Aero TV xaruntu soo kulayahay magaalada Nairobi warku waxa idin la socodsiinay aniga Cabdullaahi Tuuri ah warkan warka xiga sidaas iyo nabadgelyo.